shacabka Soomaaliya ee ku kala nool daafaha caalamka ayaa 24 saac ee la soo dhaafay iska cancel gareeyay ku dhawaad 1000 tigid oo kuwa socdaalka ah oo ay ka jirteen shirkadda duulimaadyada Ethiopia ee Ethiopian Airlines ila wareedii ka tirsan shirkadan socdaal ayaa xaqiijiyay in boqolaal kamid ah dadka Soomaaliya oo ka cadeysan heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Ethiopia ay qaateen go'aan ah inay iska joojiyaan duulimaadyada shirkadan 700 tigid ay shacabka Soomaaliya si rasmi ah isaga cancel gareeyeen shirkadda Ethiopian Airlines kuwaas oo ahaa socdaal guud ahaan caalamka ah kadib markii shacabka Soomaaliya ay si rasmi ah u diideen inay raacaan diyaaradaha shirkadan ayna baajiyeen safarradooda si ay u sugtaan diyaarada kale waxa saacadihii ugu dambeeyay ka socday gudaha Soomaaliya mudaharaadyo looga soo horjeedo heshiiska Somaliland iyo Ethiopia halka dhanka Ethiopia iyo qayb ka mid ah Somaliland looga dabaaldegayo oo heshiiskan lagu soo dhaweeyay Ishaaq Ukashe CBI TV هرجيزة ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا يو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121